waa hadal badan kooxdana dad badan weyn sugayaan dabcan shaashada inaga la socda RTN oo halkan ay doonayaan inaan u soo gudbino waxaan rabaa inaan ku xajiyo deemaansa aad halkan aan caqiib leh oo aad halkan ugu soo tala gashay aad iyo aad iglanay kulli sugaanta waxay la socotaa mar walba xilliga jira waa inaan mar walba ka tarjuntaa waxyaalaha dhacaya ama suureysa sidaa darteed waxaan soo qolay maasa la yiraahdo sawirada adduunyada oo dadka ay ka dhex fahmi karaan dee marka ay dhegeystaan ama dhuuxaan waxa ay ka hadlayso ama falkinayso maasada masaani ku bilaabanaysa culey waxaa yidhi in jacaylku soconaa beri seeto dheeraa saansaan qurxoonaa ruux soo jilaa garan inuu suul dhabaaluhu yahay suulka suudka hadalkoo si kaleeta loo dhigay suugaan horaa qori waxaan uga socdaa taas sahan weeye maansadu sawirku u tilmaantee sadar muuqda eegoo ha u qorin su-aal ruux aan jawaabta saxi karin sheekadu sir weeyaan baaqu siidhi weeyaan beentan laysku sabayana waa siyaasad gaaladu ka samaynayaan lacag waa saliidda carabtoo ingiriiska saadiyo sake looga dhigay oo muslimkii ka soobee suuree ujeeddada saaka taagan dunido suudaan mar liibiya mar suweyska masar iyo sanca yaman dhankeediyo soonihii baqdaad eeg sawaaqiidii lagu gubay iiraan suuta lagu yidhi qalabkaa samaysiyo sunta keena dibaddee maxaa loo sabaa weli suufiyeed miya talow saawa saawa weeye soomaalidii shalay carab lagu sidkaayaay sidee xaalku kugu yahay waxaan uga socdaa taas sabab way dhacdaayo mar ayuu sigtaa ruux mar ayuu sigtaa ruux sarma seegto kii lihi mar ayuu saxaa garo mar ayaa saboolkuba subax taajiraa fahan adigoo suldaanana marbaa seegaysaa qado adigoo suldaanana marbaa seegaysaa qado mar ayaa adoo saxan la sabaaliyaa talo marna saymo roob da-ay baa laga sadcaalaa waxaan uga socdaa taas siiriyaanka yurub iyo u socdaalay baarliin in sacuudi qani yahay in sacuudi qani yahay sunni yahay islaam yahay dhalashana la siman yahay soohdintana la daris yahay miyaanay la socotalo aansaafa hadalkee caqlisaaniyaa talo ku saleeya meel oo suga oo tilmaamee ku saxiix dhabtoo sheeg saadaalii waxaa jira sooyaalka baadh oo in saqiir tahriib galo dhimashada u sahan tago surimada magefo maro soomaaliyaa baray aan seetooyo weedhe cidna yaanay saar iyo sanqar been ah kuu tumin sinjiwaama guure midabkaaga soo cane sifahaaga caanka ah ha ku gadanin sooryara sidii aad sabeen tahay dhigtayaan lagaa sarin sumadyaan cid kugu dhigan sankayaan lagaa tolin adigoo sunuud raba sawracaa uyuu lumin ku sugnow dhulkaago gobonimadu waasade ka sariigo xumaho adigoo sarayn kara sida saynta xoolaha ha saqaafin meel dhexe way imal sinaantuye subxaanka adeeco samirkaasho dhowr beri maasha allah aad baad umahadsantahay cabdirashiid dhegatilci dabcan waa abwaanka kooxda fandesban oo halkaas maansa caqiibale inooga tiriyey barnaamijkan hore ugu sii socona